halkani waa raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho aniguna waxaan ahay Maxamuud Cad qodobada warka raadiyaha telefishinka City aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada maamulka Hirshabeelle oo ka dooday wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi madaxweyne Lafta Gareen oo xilka ka qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose duqa Muqdisho oo dhagax dhigay waddo iska xirta degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir kulan looga hadlayay arrimaha cadaaladda oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda haweenka oo dalbatay in cadaalad la horgeeyo askari booliis ah oo dhibaato u geystay gabar Soomaaliyeed kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha telefishinka City haatana isagoo dhimaystiran. Xildhibaanada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle ayaa ka dooday wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi Cumar Guux ayaa noo sii amaqaaday. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dood kulul ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka maamulkaasi. Xildhibaanada oo shalay loo qeybiyey ajendahan ayaa maanta ka dooday. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo uu ku jiro guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Qodobkaasi waxaan rabaa inaan xildhibaanada la qabo. Qodobka labaad waxa waaye aan rabaa inaan ka hadlo tirada xildhibaanada. Annaga dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa lasoo aasaasay 4 sano ka hor, waxay jirtay muddo 4 sano. 4 sano dastuurkeeda hal maalin lagama bedelin xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle inay yihiin 117. Mudane guddoomiye mudanayaal, marka anaga aan arkeynay dastuurka waxaa ku qoray 117, sidoo kaleeto waxaa ku qoray xeebkii hore 117 ku qoray, maran dib uga soo sameeyay, haddana waxaa lagu qoray 117 ku qoray. Oo ay xuquuqda xubnaha golaha ee dib u soo laaban waayay. Sidii shalay guddoomiyaha hadduu ka dhawaajiyay noona qorneed in halkii sano, hal sano xuquuqa ay yeeshaan. Waa qabaa aniga. Shalay warqadihiisa la qeybiyey maanta doodiisa tahay. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada xildhibaanada inay gacanta u taagaan kooranka. Waa 83 xildhibaan inta joogto, waxaan ka codsanaynaa inay gacanta u taagaan la socodka baarlamaanka oo inoogu yimid safar hadda inala fadhiyo. Waxaan ku sharfaynaa 20 daqiiqo laba qofood baan siinaynaa oo hadli doonta. Qofkiiba 10 daqiiqo buu leeyahay. Waxaana ka codsanaynaa inay noo soo gaabiyaan si ay noola qadariyaan waqtiga, noogu beeqaamiyaana. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda dastuurka ayaa soo bandhigay qorshahooda wax ka beddelka dastuurka federaalka iyo kan maamulka si ay 1 daqiiqo ama ka yar u noqoto. Dastuur samaynta waddan kasta ama Soomaali ha ahaadaan adduunka dhan soo maray, waan ognahay kuwa annagoo kale ah marxaladaha annagoo kalena soo marayo dadkii isu keenayay, maadaama social contract uu yahay sida South Africa oo kale oo dhibaato badan iyo gumaad badan soo mareen, waxay ku heshiiyeen wax waay 3 mabda'ood ayaa ugu muhiimsan. Mabaadiida way badan yihiin, 3 ugu muhiimsan. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeelaha Hoose. Cabdicasiis Heekel ayaa noo sii amaqaaday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Cali Aadan Najax una magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Sheikh Maxamuud Nuur Siidi. Waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhawo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16 November 2020, ujeedo magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 4 kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48-aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha
dowladaha hoose ee dibishiisinta dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu xeeriyay qodobka koowaad ee magacaabis laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 16 November 2020 wuxuu madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Afdigreen oo xilka gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose u magacaabay mudane Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD in uu noqdo gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa markuu siixo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Afdigreen uuna siixay wabillahi tawfiiq. Cabdiraxiis Cabdiraxmaan Xasan Cabdiraxiis Haykal raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho. Kulan lagu hadlayay arrimaha cadaaladda ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa kulan ku yeeshay mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo guddiga xal u helista arrimaha cadaaladda deegaanada maamulkaasi. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha daneeya arrimaha cadaaladda. Maxamed Cabdi oo ka socda hay'adda AIJA oo ka shaqeysa arrimaha cadaaladda ayaa ka hadlay ujeedka kulanka. Waxaan ka sheekeynayna waa Access to Justice Committee waa qayb ka mid ah ama area ka mid ah meelaha wasaaraddu EAJ Expanding Access to Justice aan kala shaqeyn doono. Waxaan rabaa markii inaan fursadan uga faa'iideysto oo aan markuu ugu horeeyay soorta aan dulmaro EAJ waxa loo la jeedo EAJ waa program ugu magacdarnay Expanding Access to Justice oo hadii sida agaasimaha uu sheegay ay tahay ballaarinta marinka cadaaladda ama maragtay marin u helida cadaaladda mashruuca waa mashruuc 5 sano socon doono hadii Ilaahay idmo waana mashruuc ka shaqeeya kana sii shaqeyn doona guud ahaan Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay ka mid noqotay meelaha aan maaragtay aan ka shaqeyn doono oo hadda xataa aan ka sii shaqeyno. Wasiir ku xigeenka wasaaradda cadaaladda Cabdiwahaab Cabdullaahi ayaa ka sheegay in ka wasaaraddahan ay la qaybsan doonaan hay'adda EAJA si loo sii ambaqaado arrimaha cadaaladda Koonfur Galbeed. Cadaaladda waa buddhiga ama lafdhabarka dowladnimo. Cadaaladda day jirin macnaheedu waxay tahay dowladnimo ma jirto. Waa in la helaa dowlad mar walba ugu adeegta bulshada. Cadaalad muxuu ahaay qofkii gar darana gartiisa siisa kii gar leena gartiisa uu qaato si macallin jiray loo dhiirigeliyo dowladnimada iyo kala dambeynta. Hadii laga shaqeeyo cadaaladda macnaheedu waxay la mid tahay ayadoo laga shaqeeyo amniga. Macnaha waad dareemi kartaan baahida maanta loo qabo amniga markaan dhahaa baahida Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya baahida loo qabo amniga waad dareemi kartaa. Cadaaladdana waxay la mid tahay midaas ayadoo laga shaqeeyo amniga ay la mid tahay. Waxay la mid tahay hadii amniga laga shaqeeyo waa dhaqaalaha waddanka oo la kobciyay ay la mid tahay iyo siyaasadii oo kor loo qaaday iyo guud ahaan dib u dhiska dalka. Guddigan la magacaabi doona ama committee-dan ay halko muxuu ahaay xilalkooda sida tahay u gudaan shaqadooyinkoodana ay u fudeeyaan muxuu ay sameeyaan muxuu ahaay arrimahooda ay u fududeyn doonaan. Runtii guddiga hadii la magacaabana wuxuu waxyaalaha uu ka shaqeyn doono waa nolo casho dadka waxaa jooga expert team ah oo wasaaradda ka socdo oo runtii noo sheegi doona objectives-ka iyo role-ka ay qaban doonaan guddigaas ee tirada uu ka koobnaan doonana la isku raaci doono. Laakiin loo baahan yahay dhammaanteen teamkaas aan ka noqon doono hal team shaqadeena ay noqon doonto hal oo ah in la helo cadaalad waarta bulshada Koonfur Galbeed ay muxuu ahaay ay helaan cadaalad ay xaq u leeyihiin meel walba ay ku nool yihiin ama ay ka joogaan degmooyinka gudaha Koonfur Galbeed. Duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddo isku xirto wadooyinka duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddo isku xirta degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Yuusuf ayaa mar labaad noo sii dheereynaya. Waa waddada xiriirisa degmooyinka Wadajir, Dharkeenley iyo meelo kale oo ka tirsan degmada Kaxda. Waxaa iska kaashanaya dhismaheeda, waxaana shacabka iyo maamulka degmooyinkuba ay dadaal ugu jiraan sidii dib u dayactir loogu samayn lahaa waddadani oo lagu magacaabo Jaalisiyaad. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa maanta dhagax dhigay gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley ayaa goobta dhagax dhiga gudoomiyaha gobolka Banaadir kula wadaagay fariin ay ka wadeen shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi. Waxaan halkan
gudoomiye ku dhaax dhigtay dadii jaalasiyaad oo runtii muddo fara badan aan sugaynay maanta inaad noo dhagax dhigto. Waxa maanta Allah subxaanahu wa ta'ala qadaray inaan maanta aad dhagax dhigto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa anagana inaan maaragtay aan hagaajin doono wadada, hadii insha Allah noola hagaajiyo wadada inay noo dhisanto. Waxaan rajaynaynaa shacabka reer Wajir inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha wadadan quruxda badan. La rajaynayn oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka oo maaragtay garab weyn naga sii doono ka dharkeen leh ahaan. Waxa anagana dhaxda u xiran doonaa oo waajib iska saari doonaa in laamigan sidii uu u dhismi lahay aan ka shaqeyno anagoo kaashanayna bulshadeena tabeeda kala duwan, haddii ganacsato noqon lahayd, haddii culimo noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka deegaanka. Waxaan ballan qaadaynaa in kaalinta aan naga filaysaan iyo mid ka sareysa aan kaga qayb qaadan doono wadadan runtii. Duqa Muqdisho ayaa bulshada degmooyinkaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan oo aan dib u dayactir lagu sameyn muddo ka badan 20 sano. Waa farxad noo ah maantay inaan dhagax dhigno wadada isku xirta isgoyska korontada iyo ilaa isgoyska xoosh, taasoo runtii in muddo ahba burbursanayd. Bulshada reer Madiina ee ku nool deegaanadaasina ay in muddo ah ama ha ahaato baraha bulshada ama ha ahaato fariimo toos toos ah ay aada ugu daalayeen codsiga ah in wadada loo dhiso. Wadada maantay Allah mahadiis ayay noo suura gashay inaan markii ugu horreysa aan dhagax dhigno. Wadada waa la dhisayaa insha Allahu tacaala, waxaan noo bilaabanayaa dhismihii wadada. Dhismaha waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley. Degmada Kaxda ayaa iyaduna dhismaha wadooyinka qayb ka ah, oo aan rajaynayno mar dhow inaan iyadana dhagax dhigi doono wada kale oo laami ah oo Kaxda kasoo bilaabanaysa ilaa xoosh imaanaysa. Intaa marka la dhammaystiro ayaan u gudbi doonaa haddii aan leedmo xoosh iyo X control dhismahooda. Mas-uuliyadda waxa ay naga saaran tahay dhammaan wadooyinka ku yaalla gobolka Banaadir, tii hore u ahayd wada laami ah ee burburtay iyo middii loo arko inaan looga maarmi laami intaba dhismahooda. Hantida dhaxalka umadeeda si wadajir in loo ilaalsho ayaa loo baahan yahay. Haddii aan iskaashiga noocaasa iyo midnimada noocaasi aan la gaarinna, waxaa culays ama caqabad noqonaysa dhismaha wadooyinka iyo horumarinta guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Bulshada ku nool deegaankan waxaa sidoo kale aan uga digaynaa inay lo'da ku soo fasaxaan magaalada. Waxaad arkaysaa wadadii laamiga ahayd oo lo'ay iska fadhido fara badan oo baabuurta ama hoon u yeeri ama shaalaraha ku xooji, wax kaca aan la arag. Cumar Guux, raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Wasaaradda haweenka ayaa dalbatay in cadaalad la horkeeno askari booliis ah oo dhibaato u geystay gabar Soomaaliyeed. Maajid Yare ayaa noo sii dheeraynaya. Wasiirka wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xaniifa Maxamed Ibraahim ayaa baaq u jeedisay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaas oo ku aadan cadaalad horkeenida askari ka tirsan ciidanka Puntland oo dhaawac xun u geystay Maryan Mursal oo ahayd gabadh ku sugnayd magaalada Boosaaso. Wasiir Xaniifa ayaa sheegtay in xaaladda gabadhan ay tahay mid liidata kadib markii askari booliis ah, sida ay sheegtay, uu xabad kaga dhuftay xubinta taranka. Waxa ayna ku baaqday in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhaca maamul goboleedyada iyo guud ahaanba dalka. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan soo booqanay isbitaal difaar ku soo booqanay Maryan Mursal oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar lagu soo dhibaateeyey magaalada Boosaaso, aniga iyo wasiir ku xigeenka cadaaladda. Maryan waa gabar yar oo 20 jir ah, shan maalin ka hor nin Soomaali ah oo askari booliiska Puntland la igu sheegay ku dhibaatay magaalada Boosaaso, isagoo kaga dhuftay xabad xubinta taranka, taasoo dhibaato weyn u geysatay oo hadda ay tahay xaaladeedna xaalad aad u liidata. Runtii dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday. Waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar nin xabad ku dhuftay. Waxaa la ii sheegay Maryan wiilka inuu ahaa wiil ay isyaqaanaan oo ay sheekaysan jireen, ka shakisnayn
وإنه وحاسكو سمينا يعني يدا إيسان فيلنينين رنتي واعد باتو آدوين وحان دولة فدرالكا يومامل كبودلان بكا عطسانا يعني كاس قودان سوماليد ودا دير لباتلاس أوغيستي إن وحلغا قفتو عدالة نخور كينو إن شاء الله وانا كور رجوين هاي وانا دبقيد دونا دياليدنو إن دولة بودلان وحقا قوان دونتو إن لباتوين كان تأديدان صور نقنقنا يو عادي لغا لكتين وارنتي وحلو دول قادن كرين وحل أقبل كرين ودباتو آدو فولحون قف كستو وحان كوكا عيو وحلا مدانا وإنو حلغا قفتا ودولدة إيو مامل قبلية دبي وحا قفتان إيو سيبو دجير مامل كستو لباتوين نو عني كدعادو إن رنتي وا لباتو قف البو صومالي ودامير لسامينة سو قبر يرو دانا يراء وحانا قلبسان إن لباتين تاسل إك من ولي با إيدا تقاني ولا شيكي سنيسي إن تاسكو سمييو إن آد بان وغرحون نحي مالميهي أغودن بيي وحا قيبك مدى صومالي كسو كرديي لباتين تدومر كأولوغي سنيو حد قدبيو كبحسن آدنها أو أي كمديهين كفسي أفضوب إيا الرمكالي عبد الماجد ديالا عبد الرحمن راضيها يا تلفزيون كسيتي مقالة مقدشو وارك راضيها تلفزيون كسيتي هالكان ينقصوا أفميرنا وارك وحاي جلسوا على سيريا يعني هو داعد هالك فرسمدي كان مردقا قابيني صاحبك يا عبد الماجد وارك أنا واركي سيحيك سيدا أيو اسم الله.